بسم الله الرحمن الرحيم. جمهورية الفدرالك الصومالية مقعد دوينها الصوماليات محكمة قبل كبنادير قيبت عقابة الآن تتشغل ما أنت أي تاريخ دو تاليح دو بشي سدح الله بكون أفري لباتنك محكمة قبل كبنادير لأن تهد تتشغل وحيكون رواق إساسي وفاصل قدو كبغلين لباتن فخري دي سدحات إحار كابك عقابة الصوماليات حكم كيس دعوديت عقابتها إيه لمبركيس في هاي بغل أفرت يتضبو لبا كون أفري لباتن كاسو إيدي سنكيا هاي سيد علي معلي داود إنا بيلسن حرسي عثمان أفري لباتن جيرا كورداشا حمر دي غندر كينلي كونا حيران حرونتا دي مبارس سي اي دي كونا إيدي سن قضبا دا أفر بغل صدنيا أفر للاخر يقضب كصد يساقال فخردي سكو باد حرف كيس دا إحار كعقاب دا صوماليات يا قضب كأفر بغلية أفرتن فخردي سكوبات ولا لا أخي قضب كصد يا سجالات فخردي سكوبات حرف كيس دا حرك عقاب الصومالية دنحري شنتي بيش اللب اللبكون أفر اللبتنك محكمة قبل كبنادي المركي أركتي إن هذه سنة سيد علي معلي داود ومحكمة كهر عديي إن أصيغ إيو مرحوم إن أصيغ إيو مرحومة دو أي استجالين كهر أنت ونفل كدعين إصلاح بين كاس markay aragtay in eedaysanu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanaya oo ilmaha ila koriya arintaasna uu ka xanaaqay markay aragtay in eedaysanu sheegay in asiga oo arisan uu ku dhahay alaabteeda ayaan gumanaya intii nin kale kugu la jiifan lahaa markay aragtay in eedaysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib taas oo cadeynaysa in eedaysanuhu qorsheeyay sameynta faldimbiyeedka markay aragtay in eedaysanuhu uu gubay qol aan ahayn in qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaaleen uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin hadii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajeer taas oo cadeynaysa haduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefannadii marxuumada taas oo cadeynaysa in marxuumadu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedaysanuhu markay aragtay in taleefannada marxuumadu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu taas oo muujinaysa in marxuumadu ay qolka dhex joogtay inta badana taleefannadu ayna qofka ka harin saacadaasna ay ahayd xilli dambe markay aragtay in sawirka marxuumadu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan ayna suurtagal ahayn in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumada jirkeeda sida ka muuqata markay aragtay in eedaysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyay hadalkii marxuumadu ay ku dhahday oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso taasnu ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo uskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 84 faqriidiisa koobaad xarafkiisa A ee xeerka habka caqabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqriga 3aad ee dastuurka ku meel gaarka waxay eedaysanay Sayid Cali Macallin Daawud kuweysa faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 faqriga 3aad oo lala akhriyo qodobka 89 faqriga 3aad xarafkiisa da ee xeerka caqabta Soomaaliyeed waxay eedaysanay Sayid Cali Macallin Daawud ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 lala akhriyo qodobka 89 faqriga 3aad xarafkiisa da ee xeerka caqabta Soomaaliyeed waxay dimbiile Sayid Cali Macallin Daawud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 404 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaasti marxuumad ahna qisaasti marxuumad Luul Cabdicasiid Maxamed xukunkan cidi aan ku qancin waxa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay xukunka waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha 3aad 2024 وبالله التوفيق.